ولا لابد السعودية أهل السنة والجماعة ترشعي قبطه ولابد الشقينا إنه دا حد إن حلو إيره إلهي مهدني أرنكا ساسور دا ماذاي دولد فدرال كاوهي وزارد مسيلي سوئي أهل السنة والجماعة ويكيشي أن أرنكي وحال لابد هذلا يوحي أهايين دلب أهل السنة والجماعة وكسافسنا ما دام أي كسو بيرين جل قدوب وحشيس قريبا أي لقلين جل مدوب أي كلام دوبين بوجري إني هلان الدبانو أيها قبقارا وأي كهلان ما مولسي بهم بسرعة أيها دينا والاقين سيور حالوه شيئ لغاتن الدبان ما مولكم سيبن لغسيو سلاسي كل ماتي dadka reer galmudug iyo umada Soomaaliyeed runtii buul u soo hoyatay oo ay ku wada bishaareysteen ayuu ahaa arrintani marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in intaas ay ku dhamaadaan tolashooyinku hore loogu gudbo dhismihii maamulka galmudug loo sameyn lahaa waayo wasiir marka xildhibaanadan galmudug ahlu sunna hadda la siinayo xildhibaano lagu kordhinayo tiradii xildhibaanada baarlamaanka galmuduga mise waa tiradii go'need ayaa qayb ka mid ah la siinaya haddaad fiirisay waraaqda wasaaradda kasoo baxday waxay sheegaysaa si cad u qeexaysaa in xildhibaanadaasi ka imaanayaan 89 xubnood oo ka koobnaa golaha wakiilada galmudug ee hore midka hadda la dhisayaan uu ka koobnaan doono marka waa uun qeyb ka mid a tiradii xildhibaanada dowlad goboleedku hore u lahaa waa gartay xildhibaanada sida la wada ogyahay waxaa soo xula odayaasha dhaqanka oo qaarna qeyb ay ka haayeen oo ay ka hadlayeen sida haddii ahlu sunna la siiyo sida loo maareynayo marka arrintan odayaasha dhaqanka oo iyagana xildhibaanada inay soo xulaan wasaaraddu ay ka shaqeynayso oo guddi ay ku howlan yihiin iyo nambarkan ama tiradan la siiyey ahlu sunna si ayadana wax un loo dhan yahay lasoo saaro sidee la isku waafajinaya cabdishakuur hadda dhaqanku waa dhaqankii galmudug inta cid walbo kale ay danaynayso galmudug inay dhisanto oo asaas adag yeerato loo dhammaado oo heshiis lagu wada ahaado iyaguna intoo kale ay danaynayaan xildhibaanadan la siiyey ahlu sunna waljamaacana ma lumin doonaan miisaankii waxqaybsiga beelaha ma luminayaan tiradu sidii miisaanka loo kala lahaa xubnaha golaha wakiilada sidii oo kale u qaybsanayaan beelaha loogu qaybinayaa laakiin waxaa soo magacaabaya ahlu sunna waljamaaca marka miisaanka lumaya beelaha ma jiro haddii aa layidhaha waa gartay marka hadda heshiiskan ahlu sunna xildhibaanadii maadaama uu dhammaaday maxaa xiga galmudug arrinteedu waqti bay qaadatay doorashadii ilaa agoosta bishii julay ilaa waqtigan ayaad wasaaraddu qeyb ka ahayd oo ay ku howlaneed dadkuna ay ka shaqeynayay reer galmudug oo dhuusamareeb gogosha taale marka maxaa xiga sidee arrintan dhismaha galmudug loo dhammaystiraya adeerow in hanaankan maamul dhisidda galmudug uu hore u dhaqaaqo runtii ma horey ahayd hawshaana uun kusoo korortay oo ay noqotay in iyada meel la saaro intii aan la gudagelin mid walba oo ka shaqayn lahayd iyo qorsho walba oo loo samayn lahaa si hanaankaas hore loogu wado waa diyaar heshiiskan keliya la sugayay laga bilaabo maanta waxaa lagu dhaqaaqi doonaa in arrinkaasi hore u socdo dabcan process maamul dhisid oo dowlad goboleed soomaaliyeedna waxaa iska suurooda iyadoo ku xiran sida howlaha beelaha dhexdooda ahi ay u fududaadaan in hore loo socdo haddii dee ay suuroodo annagu waqtigii aan ku talagalnay inay wax ku darsatana ma diideyno inaan idhaahno war hadda hawshi intaana ka dhimane waqti yar ha lagu daro
إن شاء الله وقت يسوق بجبوزنا وأركينا لكن يوم واحد فرصة الله سيو هدي وقت يكون في اللام وايو وواحد بترجلا وقرتي وزير هراء واحد أجري شيء صورة أو أهل السنة أنا شجعان إن الرجالي أو شيء كاسي صديشن مدنين لقصي هايت oo wada hadalladani arintan dambe iyo in waqtigu seetay dheeraadana ay qayb ka ahaayeen marka heshiiskan hadda aad saxiideen oo 20 ka xilliban lagu siinayo sidee baa lagu dhaqan gelinaya wallahi adeero arrinkaas waa laga fakaray qorshaha laga sameeyay qaabka waxaan ku shaqeyn karaan qaabkaas aan sameynayaan raaci doona wax kalsooni daraa oo naga haya waxaan inay shaqeyn waayaan hadda anaga nala hayaan waxaanan ogeyn oo hadhow iska soo dhacana de inaan la xaalnay noqon doonta hadii aan la yiraahdo way u dambeen galmudug loo dhan yahay in la dhiso dadka deegaanadaas oo dhan bay dani ugu jirtaa marka doorka bulshada iyo dhaqanka oo hadda u fadhiya magaalada dhuusamareeb iyo guud ahaan dadka reer galmudug ay qaadan karaan maxaad oran lahayd wallahi abdushukuro galmudug kala duwana dowlad goboleedyada shacabigeeduna kala duwana shucuubka dowlad goboleedyada kaloo soomaaliyeed ku nool in la nooleeyo galmudug khilaafaad iyo waxyaabo soo dhacdhacaya runtii meesha hadda la joogo keenay maamulkan inay wax cusub oo jadiid ah oo ay isku raacsan yihiin ay helaan ayaan anagu ku shaqaynaynaa midiira kale nidaamka hadda wax lagu dhisaayo weli ma gaarsiisna in la yidhaahdo qof iyo cod in maamul goboleedna lagu doorto dowlad federaalna lagu doorto hadda weli nooma hirgelin nidaamkaas beelaha lagu wadaa beelahana samaysan doona qaybtii ay qaybta ay ku lahayd beel walba inay ka taalato taasina 2015-kii ah cadaada lagu dhameeyey beel walba waxaa 89 ka xildhibaan oo golaha wakiilada ay ku leedahay beel walbana waxaa laga rabaa inay kootadeedi keensato oo ay midaan ahlu sunna waljamaaca ay ku jirto la keeno sidan ay u miisaanaadaan marka waxaan isleeyahay aan rajeyno inay galmudug hesho markaan system ay ayadu isku raacsan tahay oo ay u wada dhan yihiin iyagana danta ay dowladnimada ka leeyihiin siin kale